ma kusoo dhwaada gorfeynta maanta waxaa agu hadlaynaa maduucadu xiiso badan oo ah sugaanta soomaalida waxaanala jooga qof mudan cumar cali xasan oo loo yaqaano cumar serbia toban sano ka badan ayuu aruurinaya xogaha ku saabsan fanka soomaalida wxuuna ka qoray bog ugu magacdaray fan iyo fanaan umarkusoo dhoo gorfeynta mawduuc xiis badann kasheekeysandomaamed wamaadsantahay wa ku farxsan runtii inaan kamid noqo martida barnaamijkan gorfeyn abwaanada ayay ka bilaabta marka fanka laga had abwaanad kale say ku bilaabmeen abwaanadii ugu horeeye ahaayeen alkey wax ka bilaabeennimanaabwana ereyga lagu macna walad wa qof mawaadiici kala duwan hal mawduuc iskaga dhigi kara tusaalahaan riwaayada orinte wa kujirta sheeko waxa kujirta geeraar waxaa kujira hees waxaa kujira maaratay dhextaalo waxyaabahaaso dhan mr lasku xiro ninka riwaayad sameeyahba loo yaqaan ereyga abamarka abwaanada laakiin dadka soomaalida u yaqaana sugaanta corinay way kala horeeyeen iyaga laftoodu tusaale ahaan dadka naqaano oo kale

sugaantoodii ka bay sidaasay u badnaayeen koonfurta o kale hadii lasoo qaato tusaalahaan aweys geed diin loo kale maco diin loo kale suufi cali oo kale dadkaas ayaa kamid ahaa qaasim hilowlo kale dadkaasa iyagona mar dadkii asaaskasaad aa marmar qaar waxaala tilmaama waanadii ugu horreeya oo kale inay qaarkood macalimiin ahaayeen macalimiinta iyo fanka iyo maxaa ka dhaxeeya waxaa ka dhexeeya macalinkuna dee dad buu fariin u sheegayay oo tusaale ahaan macalinku aragti buu qabaa aragtidaasi ha noqoto mid isaga uu maaragtay hoggaanu yahay ama ha noqoto miduu meel kale kasoo naqlinayo is leeyahay bulshadaada way afacaysaa marka jihayn bulsho shaqadaasu wadaa in qofka abwaanka laftiisna ama hal abuurkiina

ade abwaan weyn oo soomaaliy o caanabu macalinbu runtii soomaalidu waxay u aqoonsayeen aabaha labaad ee waxbarashada soomaalida casriga marka laga yimaado maxamud axmed cali uninka labaad ayuu noqonayay dad badanoo markii dambe iyaguna lixdamaadkii faysal cumushteeg iyo maxamed mogen liiban iyo ninka layaraahdo axmed cali haarun darramle iyo ninki kale magaciisa isna maaa laada maxamed warsamo kasali o kale dadkaas dhammaantood iskuuladii dhigayeen kadibna fanaaninna waa ahaayeen marka laba arinba way jirtaa qofka hal abuurka ahi waa inu aragti hela u ka duuli karo

marka wax badana noocaasa qofka dee aadi maaragtay wax orinayaana sida caadiga waa inuu noqdo qofka caadiga intu ogayay mid inka badan bilowgii fanka oo kale dadku fikraday ka haysteen ma ahayn mid ijaabiya ma ahayn ama mid la soo dhoweeya ma ahayn marka see macalin ugu ugu suuragesay inu inuu ka tallaabo waa arin aadau fiican runti inleys weydiyo fanka soomaalida waxaa la idhaahdaa weerar adag ba aya uyo la kulmay waxaana ugu horeeyey xiligii umytagumaysta la dirarka ninka hal abuurka ahi sida uu ahaa qofka ugu weyn ee la dhegeysto mm -hmm. oo dee keligoodba waxay awoodeen ereyo ay isku aadiyeen ama laba tadocay sameeyeen in bulsho dhan ay u dagaalanto dagaallo taariikh dheeraaday oo dadka ku dhammaadeen oo gudob noqday waxaa keenay qaarkood ereya nin tirigi oo gubaaba ah taasi waxay tusaaleynaysaa warka ninka hal abuurkaa sida loo maqlay a sida loogu dhagan gulaa y io tusaaloo taha laakiin markii ay dhacday soomaalida maaragtay

woqooyigoo kale ingiriis baa haystay meelua haystay kale waxaa kamid ahaa yamanta konfureed waxaa kamid ahayd hindia aalaadkii muusikada laga isticmaalayy waxay noqotay inay u soo gudbaan deegaanadii kale kadibaabayma kimade cbdillah qarsh oo kale laba nin oo aadu caan xudayd edrawi kale waa tegay

waxyaabaa qaar waaa keenadhawaan <muchan> galkaas yo aalad aan <muchan> la aqoonin ninkii baadiyaha joogay ee markuu ciyaar ay sacbinta muusikada kadhigan jiray ayaa aalad la afuufayo flot abu arkay iyadoo taasi taaganta hadana gumeystiii laftiis ee haystay isaga laftiisu mu rabin kacdoono awoodeedoo kukaca dadkii abwaanadaa waxay uga faaidaysteen inay maaragtay heeso qofku mar heest aan la saaro eryo la sameeyo in carabkana way u fududa in lagu soo celceliyo dhegtina way jecleysanaysa inay dhegeysato marka nimankii abwaanada xsaan oo faarax iyo yuusuf xajaadanayo muusikadi waxay uga faaidaysteen inay noqoto aalad ay dadka sii fududkadibna ingiriiska iyo talyaaniga iyo dadkii maaratay oo nimankii maxaa la ydhahda oo gumeysta haysta ayagana arintaa khatar weyno kusoo waajahan bay u arkay marka waxay adeegsadeen ddyaaba dadka aan ahayn fanaaniinti abwaanada iyo bulshadu wax ka dhegeysan karto waxa qeybkaa culimada culimada dagaal koowaadee fanka iyo culimada dhex maray ingiriis baka shaqewashaqeeyinirsk ingiriiskuma rabin cid aan isaga ahayn wa laga dhegeysto wax soo baxay niman kaloo abwaanaa oo heesy

markii rumowday o ahayd markii xoriyada la qaatay mar kale ninka ugu sharafta badaneguqiima badan le o lagu jecelyah wuxuu aha ninka oranaya kanad siibka nasaar ee ka hadlay wadaniyada iyowu qofk moya niegoormeladnaashe mar kale waa nootaninkagqiima badanle ninkii fanaanka markii dowladu dhalatay marka abwaanada iyo fanaaniinta xoriyad kalay aateaa kadib xiligai kacaanka haddaan soo gaarno abwaanadu labay u kala qeybsanayeen qaar anti ah oo dowladda muxaaradsan ama nidaamkiima kal jiray iyo qaar taabacsanaa oo iyagana sameyn jira sugaan ku aadan

إنه حلي أوي قانو طبعًا عصر الذهبي واحد اللي ماركتي وحلي بريسمات كفنك الصومالي ده وطبعًا صنو كل شيء طبعًا كن اللي اللحنة اللحنة دي إلى تطوعات اللحنة دي أيوة حلي أيوة حلي ماركتي عاد وأختي الذهبية أنت وحكي دبي ضاد محمد قابورنتي مياله برضه نعاني قلبة عنك تاجر سنة مم. فنكو هوس بوصحتي وحنا كينا هي فنك أي أركتيه فنك اللو أذيك سنة أي كلف تذكر ضد أوبام بحي إن أركتي دولة دكتور جيت تذكر قارنا ضد حكي جرس محكي دولة أول بس يبي صاميس إن يعني تصالحان قف كقبي أركتي دولتك سورجيت أو وكعان كلفتي سأي بريهاردي لما وده دي, دي دنيا رنتي مم.

abwaanaduna way kala qaybsanaade fanaanintuna way kala qaybsana waxaana keenayey waxaa samaysmay wax laydraahdo kooxaha ku jira maaragtay kooxaha ciidamada horseedoo kale militarigay ka tirsaneyd o militarigaas hoostegi jirto ninka horseed ku jira nin xooga dalka ka tirsan dha booliska waa halgan maxaalwa egan guludayaash waa halgan oncod oo ciidamadi asluubta ama danan waa ururkii dhalinyarada wasaarada ciyaar hostg xasuus waa ururkii shaqaalaha skaashtooyin baa jiray kooxa nocaas lsmila sadei toban kooxood wa berin waa natinal w bankki guud qaranka

idaacadaho kale bilogii waa malshabwaanada ama fanaaniinta qaar n ay wakti ku qaadatay in idaacada soo galaan radio harges in losoo gudahay soo galaan qaarkoodna dad macrifo ay geeyeen ale marka suuq qofka fursad ku heli jiray infanaan noqdo maaa caabad jiaabaajiaaabawaada laba meeloo kal lga hadli jiray

markaa a maxamed siciid guronjire iyo maxamed nahaari baa xidid aha maxamed siciid guroonjire wuxuu qabay maxamed nahaari walaashi markaa rag oo de xidid ah ayay ahaayeen tubeec buu u keenay marka tubeec guroonjire ma yaqaano laakiin nahaari baa yaqaana guroonjirena wuxuu noqonaya ninkii ugu horreeyey reeri argeysa ka tumakaban

dad badano waxaa jirta fursadaa waayay runtii dumar ooban baa jooga marka idacada gobal lo odhan jiray nooleeya goal laoa jiray iftin ggoballaoa jira xaafun dad nocaasa joog marka dad badanoo fursadaas aan helin ayaa jiray oocaqabad kala kulmay cumar hulei dad badanba jira caqabada kala kulmay inay idaacada ku biiraan waxaana keenaya meesha keliya laga heesa maadaamy tahay

hor tiyaatradu waa wax dunida o dhanka jira wgoob umada dhaqankeeda iyo golaaisugu timaado lagu soo bandhigo umada dhaqankeeda iyo xadaaradeediy wanoocaas laakiin in tiyatr kaliyafanka lagu koobo soomaalida waaaumalen w a awoodliigmarkaasaa aad a tusaalan tiyaatrado kale an atrnatonal tatr in muqdishougu horeeyey inskadhisay ayaa la furay الرواية دي لو نتشر شبال ناقوط يا لو هذا الشيخ مؤمن وألف في ايه قال لي مريم مرسل دت كاسي كتشرين يا عفتلت مركا وح إلى تهاي تياتر كو وبرونتي فنكا سومالي وح وين بوسو كردي لكن إن كل جي لو أك هذا أو لا يلاحظ قف كي تياتر كل جي ما ضاف فنكا سومالي دا وح على صوب النجي أو جاناي وح إلى تهاي كم في اللين قصلا فيري وحيدين الرواية ده على

riwaayadda marka la dhigo fafrefkala marayo waa la wareejin jira waa lagayaab laba bilood n diyaaradnamajirn aiaamajirin in gaari lagu socdo maali tullaga dhigo sekooin ajiib kudhejir waaaaa hada ka hor ayaa gobolada dhee fanaaniin ba riwaayadgeysay umahol ba kamimakafananin marki rwaayad lage ayaa waa loo sheegay dadk soo galeen cumar waxaa loo sheegay ilaah naxariistay in aan lacagba la bixin maxaa dhacay buiri daawuxuwaalei juunada magaalada lacag ma taalo wuxuu ii laba qof oo kasta hal neef ayay kusoo geli karaasubi gaadhi rarteenmarka waxa dhacday markaas waxay keeneysa fananiinta dhaqaale badankama heraahen waxa laga yaaba de qof meel iska jooga

naragtidaas lamaruntilama fahmin oo isaga isaduu sheege taas waxay keentay inuu stuudia gaara oo raaxeeye la ydhaahdomdabku ka furtay anadu albenadu duubay jiim kaa ka duubay

xogaa la deyriyey ayaa tubeecintu keey ui ninkan hibadi waa ku jirta albanka albanada dhan e ta gstaaga qaado tud runtsina waxaayd mora born anaano banaanka loo saaray otgo latis xaalad ahaan in matweli u dareemo in la danaynayo oo marata fankiisi la danaynayo wawmruta doodaas wy jirta runtii lamala samey tsaale maxamado arinta tbiic anig waaan ku taageersana inkastoo su-aasa noqon karto ilaa goormeehel qalab wa lagu duubi kar lafteeda lakin walatahay xiliga tbii soo jeedinay tamarta wax duubist waa jirta waaajihada rwaaadaha tsaalhan toank huma iyo hablayo aadma guursan doonta

iyo aweysda meelahaas katumi jira heesa sulfoo kale shareeroo kale dadkaas waylahayen tusaahaan benaadir baano kale libaxyadabanaadiro kale kooxahaasoo kale way same jiredhaaaemaxkmadbana mraarkood waxay ka tirsanay nowaabri ama kooxaa kale lakin si gaara war mursaloo alekooxa isu abaabuli jireen marka taaso kale aadba runti maamd arin wa jirta mar kasto skarcity ay jirto qofku inuu fanaan arko ama uu hees dhegaysto fursaddo aad bay u yarayd taasi waxay keenaysaa in dhacdo kastoay sameeyaanna dhaqaalaha laga samayn karaa iu fiicnaa marka marka arimahaas wey jiran kooxa gaarawaaga yab suaal aada u dhiiran oo laayaabdad badan i bilowgii fanka oo kale aada uga soo hadannay maxaa xiriiroo ka dhexeeya fanka soomaalida iyo fadhiga iyo qaylaada aw w su-aal aad u fiicantay waxaan u maleynayaa aniga horta balwadda si guud oo qaadka iyo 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 sigaarkii ay ka mid yihiin soomaalida mar waxay u ahayd wax faan ah dad shirarkooda jiradawato ama goobaa tusaalaha madaxidha waa arkesa sigaar cabaysa ama sheekooyinkooo dhan a kujirta ng ak wad fadina anago haaa aaumalaynaya calaamad reer magaalnima si unoqonays markaas mm -hmm. tan fankana dhowr mar hors laysku weydiiyey sibaanu maqlay tusaale ahaan inkastoo waalasi cad weli looga naqaashin waxaan u malaynayaa fanku markii uu bilaabmayey fanaaniintu dhumaalaysi bay fanka ku sameynayeen oo dee ummad dagaal ku socdabay xataa masaajidada marro waa loo adeegsaday sda xuseenoo faarax sheegayo oo maarata in de maarata kacdoonkii lgaga soo horjeeday u xoogeystay marka waxay leeyihiin dad dabadyaal ahoo maaragtay dhuumanayo oo meele ku jira oo howl ku jira ayaanu hayn marka waxaan u malaynayaa dhumaaleysigaasi iyo waxyaabahaasi qeyb ayay ka ahay inta badanna caadooyinku waa wax qorsku dhiibah oo qofboqof unau kusii wareejiyey ma fikirka eryada la curinayoba qeyb ka yahay ma fadhiga badan bu qaybka yahay maogi laakin inta badan sumad bu u ah marabadan way jiraan fanaaniin tusaaleahaan ama dad hal abuur aho laga yaaba nabark inyi ma garan kara lakn agaan intbadan sumad b a oo qaaciyadoo dhan dad aragt jalsaad mudo badan lafadhiyammakaa ma wlaga yaa urinta in ayb diblomaasiyada sanaa ugu jawaabta su-aalo kalo dad qaar is weydiiyaan aa jiro oo kamid ah riwaayadaho kale maxaa lagu kale xulin jiray halbeega muxuu ahaa maxay riwaayad midda kale ugu fiicnay orta riwaayadd horta waxay ga fiicanayd waa filimoo kale horta oo dee mogtahay nuxurka ku jira iyo sheekadee tabinaysa iyo in mowduuca ka hadleyso iyo heesaha ku jira iyo sheekadeeda iyo wawaaqica kusoo aaday wabadma horta caawin kara riwaayadda inay taga yeelato laakiin xulashada dadka ka qeybgelaya qofka hal abuurka riwaayadda curiyey ama kooxbuu ka tirsanye oo kooxdaas uga faaiideynayade tusaae abwaan haduu tusaane horseed yahay

si kale abwaank waaga ya dadba u dhow o ay saaxiiban yihiin ama eregiis ku aamini karaa ama isleeyahay fariinta noocna waambaari karaa tusaalaahaa hinur a inr qof fanan aoo rago kale o magacle ama la yaqaano a la heysin ma jiro tusaaldad maga mik soo qabato oo fanaan hebel ma la heystay

riwaayadahan xifdinteedana aada wanaagsanta marka taas waxay keentay in riwaayado badan ku jirto dad badan oo dadaal wax ku wadana way jiraan runti oo xasan aadan kamid yaaunt ahwa heereadhowr arimod bilad horta siday sheegan abwaanada oo heesan u dhiibay xasan horta waana yaqaana sa loo xeso labay kala yihiin qofk inuu cod wanaagsany

horta waa nng yaqaana sida loo hayso karo oo waad aragtay masid md a erubn dadaal badan runti wa mujiye waaktusaaleynaya degaanada waxay leeyihiin maratay degaan kasta wuxley kelmado iyo mnawleeyaay aasooq asanna asangena iyo xasan aadan ina isla jaan qaadan arinku timi dadaal we xasanganay oo maaragtay nin mi ku koray oo sugaan me iyo degaan iyo maarata erayo ataa of laftiis aan qof kasta sifu oan karin maalmaa ao maalmaa alocaiyo goroye gabalkudha ereyada ku jira ma qiyaasi kartiiyo sayla ma ninka ereyada keeni kara nin tisor tusaalaa tisor maayo ba iyo deegaanadu xasanganay ku koray

dadbaa jira aan hees kaleba lagu aqoonin oo xasan aadan hees ka qaatay a heesle tusaalahan kama soo qaad ninkii askarigh cidamada lba jjaal heestan laydaahdo igu dheerida maba soo dhaade nin askariga laha hestaas askarta lbtlasae jira amed ldtaliy

إن مقدشو أي شيء كده كتير وهاس ده هاس أقول ده لحيت من تقيم على سعنا صار مهلا مركا حسن ده ذلك أي عادو عاوي رواية ده بضم بقى قيم كلي جاركي إيه سكوحه أحا

وحجر الشيكوين يسمع هذا السوق الأحمر وحوع عن سن كذا ما قال يمين السوداني شيء كذا ما حاكي جرا تحت شيء أنت بدن شيء كله كلام وقب سمع قاركود أبو أندو قاركود حضر نصاع شيء كذا يهست ويكلا أود بدي قار كأود بدن شيء كذا قارنا شيء كذا وحكي أود بدن طاي heesta taasina waxay ku xiran tahay khiyaalka qofka erega curinay tusaale heeadaasoo laabanay yamyam oo kale cabdiaadir is ymyam dhowr hees waxa jirta ia ami he smaabankhataaato marka degeysatid ereyada seekada ymym heesta kaga sheekeynayo hadaana heesta aqoonin ma dhegeysanays heesta wayo sheekadu ma xoogana marka heesta loo fiiriyo heesta runti aad u cajiibsan marka mararka qaar w sdhnas sababta soomaalida qaar sheekooyinka heesaa ay leeyihin ay u saartaan waxay ku qanci wahyeen anabwaanku sheekadu sheegay kdia qofksi uu jecelya heeqadaheesta jaceylhigm qr drwka sheekeey mmaa lkdraawiaa maqlay n hadraawey wuxuu sheegaa in nin sudani a magaciisa ma sheego waanu ku cadayn masabab kale uga tegay lama yaqaan oo de ilaa hadaba hadraawey meel oo si publicliya beledweyn xataa beerloda ugu sheegay ma jirto laakiin dabagal dee dadku ay sameeyeen oo isagoo kale lala sheekeystay abwan abiabdikriin jier oo kale lala sheeeysha ka caadiya dadkii ogaago lala sheekeystay hadda beerlula dadku way yaqaanaan oo dad badani aimabmaa dbad wayyaa marka beerultan jacyl dhigmlgu qor ka waa la ydhahdaa hadraaw wuxuhahdaa fariin ba waxausoo diraymagoolba maadaam isag arabida yaqan dr magool carabida may aqoonin

r wuxuu iaaha maalba warqad i kentay warqada waxa ku qoran fariin jacayl o xoogan si fiican baan u akhriyey marisku goobbay wada joogan fanaanin kale koox wxu marfariin xoogana ku qoran aad banula dhacay sadarkasaara kale wsi dhiibayy adasa kae waa ka ii xoogan yahay meesha u dambeysa wax ku qoran haddaad mowaday qalin guduudan ama qalin casinan ku qoray waxaan ku qoray khadkan adeegsaday waa dhiiga dhigeyga marka wuxuu sheegaa inuu maarata ka duray kadibna uu ku qoray saasuu macnaha sheega ninka fariintasoo qoryariinta ku qornayd meesha udambeysa ad gudoodan ma adeegsaninqalin waa dhiigeygi waxan ku qoray marka wa heesta ka sameynaya jacayl dhiigma lagu qoray hees runti aad u caana oo noqotay oo fanaaniin kala duwan heesaha runtii waxay kamid tahay fanaanin kaladwar ay qaadeen xataa rag baa qaaday samatar baaday aada heesadnislheestsidoo kale kooxaha fanka a sibaa u yara taabatay kooxaa fanka ee wasaaradaiyo hay-adha dowladda hoos tegi jiray qaarkood ila hada way jiraananm

waxaan u malaynayaa fikirka wuxuu ku fiican yahay si uu xoriyad fiican u helo inu gaarkiis oo istaago oo n qofku uu noqdo qof haduu helayo imkaniyaadkiis n oona ku tiirsano noqonin waayo ku tiirsanaanta waxay keenaysaa meesha inay ka baxdo xoriyaddii cabirka waxay keenaysaa in habrasha timaado oo qofkii uu ka fikiro waxaanaad sheegaysa raallima laga yahay haddaanay dhicinna de waxay noqonaysa in laga gaabsado marka aniga waxayla tahay mar kastaba yes marka loo fiiriyo nidaamkii fanku ku socday hayd riwaayado iyo daraamooyin iyo xebahaas ay u baahneyd koox waa loo baahna lakin anig wxayla tahay fanka in combanis laga dhigo sharikaad inuu nodo harikaadkaas wu noqonaa markaas shirkadda waxaa looga baahan yah iyo dadka maarata marata looga baahan yahy in dhammaan dadka daboolaya baahidaas farsamo ahaan iyo cod ahaan in laga dhexelayada lakiinsa noqdo taasi waxay keenaysa in qofka fanaanka laftiisi uu si u noqdo qof bulshada ka tirsan xogaa waxaadareemesa fanaankii

هذا فن كان قصة لايسان وسياسة الدولة ده وكمل حبنا أنا لا حبنا أنا كين العيد إنه حتى يعني حدودها كقد بودن إذا كلا لا كرو وايو وفي شركة بلاية فن لا يلا سفيع اي إيه فرصة ماذا هي موزك يا إيه هنذ ويا راين مركلو فيري فنانين محاسبة ويا ما mfarsamadan ku liidanaa soomaali ahaan waxaan u maleynayaa fanka soomaalida horta iskuulaha la sameeyey elyadaas iskuulo kale qaabka horta fanka soomaalida u socday sidoo kale wuxuu u socday dalalkii kale ee lala cumriga ah yo markaa maaratay bustcolonialkah ee gumeystaa ka soo baxay bulshadu waxay u baahnayn aada wax loogu sheego oo la jeheeyo

marka jil dhanoamar dhow aan fogeyn waxa la waayi doonaa fiyaato dhan waxyaabaha la afuufo waxyaabahaaso dhan wa laa waa laga yaaba kaman iyo organ inay cabaar keydka fanka soomaalida sidii haboon ama loo keyd gariyey mase waxaa jirta gabishore waa loo keyday

dad badan in kutaaganto fanka somaalid wxu u badanya inuu ka shekeyo jaceylkaiyo dareenka abwaama hmnrr taay waaiic iska abiic mark loo fiir tkalena fariintu markasto scob weyn ama dad kala duwan ay taabanayso waa markaste gadmayso markasto cibrigeeda dheeraanayo markawa tahay horta waayn la qabnaa dunida kale marasi loo firiy fanka jacyl wax bada laga hadla waa jacyl ata hadii shay kale laga hadla waasiidhex maraya waac waale laa adlaclba lagshabaattan kalena waxa jirta aragtida ku saabsan qofka somaligi xili cabiri karo w xinoloshiis s aadana inkastoo bulshada soomaalidu nolo t adag ay kusoo jirtay mudo badan oo de xoolo dhaqata markay haydna waa nolol adag runtii ugaarsatada markay haydna waa nolol adag runtii dowladnimada iyo mart marki mal magaalougana runti nolol adagbaay gashay oo d dagaalo io hawla markaas marka waxa u malaynaya arinta ku saabsan qofku xiligu wax cabiraya oo xiligu wax isug aadayihiinaaaoe dhowr waxaa jira master oo fanka somaalidsi uga soo arooro waxaa kamida cilmi buudheri inkastoo dadka qaar gaar ahaan mar baanusheekeysanay rashiid maxamed shabeela laayo hodan dhashay hodan waa gabadhii jeclaaday cilmi buudheri rashiid wuxuu aaminsan yahay in dulmi laga galay hooyadii wayo sugaantuu han wax ku jirta sidi cimi sidii hodan hay gelin sidai hodan dulmuno ku ahamgaranas marka wuxuu leeyahay aniga hooyaday de qof rabitaan iyo aragti leh ayay ahayd waxay doontana waay diidi karays waxay doontana man way yeeli karays marka sidai qof dambiile ah in loo cabira maaha hadraawey alada uwate hees waaa jir dalxa uu ku difaacay u leeyahay hodon maa hagarey heys la dhaha jirta uu ku difaacayo u leeyahay haasaabo lala dhacay cilmi hodan ma ula tegay mise hodan ku tiri maya wuu gar naqsanaya hodan maba lala hadli nu ya e maxaa lagu haystawa u malanaya tadal ka jawaabay

qofku tawaawac waxa la xiriiraa inku cuur loo kale waxa loo jecelyahay hasiis calaalwaxaan u malaynaya dadka yu weliba ragu u badan ya ragu inuu marata w ragbi-ii ka sheekay dumarno baraarahooda marka wxaan umalaynaya ninku inuu iraahdo maarata nolosha noocaasan soomaro xaalad adag baan ku jira

dhargeyno hdaan ka sheekayno xalqadan xiligeedabaa dhammaaday marka intaan kusoo gabagabaynaynaa aamadsam e